مانتا وحن كوسوغن هاي حفيز كا ويال كونسلتنسي ليميتد او كويا لمغالا هرجيسا ان ويال كونسلتنسي وحي سميان تلبحن ان ادي اد لوغا باراندجي او كوساب سان لنا مشاريع دا هدين نقوان كوى غنى سيغا اي هدين نقوان كوى كالابا ان سندان دبو ادي ادوسو بدني مهمد دايدت كوسينيا ان مركاي مشاريع دا جليا ay tala qaataan oo talada ku haboon ay qaataan ee waati Soomaalidu oran jirtay war la helaa tala la helaa ama taladan la ruugin waa lagu rafaadaa labaduba waa run waxa jira dad fara badan oo intay ganacsiga bilaabeen iyagoon tala qaadanin ku haboon markaas ay noqotay in markii dambe ama ay ku khasaaraan ama ay iskaga dhaqaaqaanba hadaba wayel consultancy waxa ay ka shaqeeyaan wadamada geeska afrika iyo waliba wadamada ku yaala bariga dhexe in talabixinta ay bixiyaan iyo mashaariicda hore ay uga shaqeeyeen iyo kuwa gacanta imika ku hayaanba waxay nooga waramaya in mulkiilaha aasaasay wayel consultancy saciid abdullahi saciid اهلا وسهلا سعيد سعيد بكو سلام يا الله صلى الله عليه الحمد لله ما شاء الله تمام ما شاء الله أسود هو يل كونسلتينغ أديات بعض ما هتصنطي حفيز كوهل كان مياه حفيز كوهل كان قيف هار بنك صوت سيا كدي بين حاجة لمانين إن شاء الله إن حفيز كان عبد سلام إنه كوب رابي إنه حفيز ككوبات جودهان حفيز كان هرجيسة وحكي على اسمه علي جوب النمو رمتي على اسمه فرس مقالها مقالها هرجيسة كوي على أو رمتي عانا إن حفيز كان وحفيز ككوبات وحفيز كرمتي أنا كوقع بالنو مع ميشة مركب كوبات إنه يما طال وأنا حفيز ككونسلتينغ كو أي كوتش العيان أما أي كو روجان أما أي كو مارت اللي في الروجان كومار تهدي بيد ما يقر فيان بروبلمس كا يرنتي عقبضها مع ميل كايست مركا وحنو لعنا وار ديساين روم ما هو قل خاطي مارك الغور ديساين قرايو بروبلم كا مع ميل كا سي حلول أما سوليوشن يرنتي لابو صار مارك تي كانوا مركا قل كان واك كوباد قيبتي ويند وينادم بيسا حد يمتجن إن عبد سلام قيبت أنا حفيز ككوباد وقيبت فرونت أوفيس كلايرا مركا وتيم كين تبضان رنتي معاميش قابلة وتيم كهدي بيد ماي ريسبشنست كي ادمنستريشن كشركة دقبتها وتيم كسوق الديجيتال ماركت ماركتينج كسمية يا اكونتس كا مركا وتيم كمامور كا حفيز وال أو رنت شركة دول هذا هينا تيم إنتان الليك أيها رنتي فدي حفيز هذا حفيز وال بمركا دول هذا هاي حفيز يكلا ترمي سفي عن حفيز كأنه مقدشو حفيز كأنه سوق الكوي على جيبوتي حفيز كأنه كوي على نيروبي حفيز يبدأ بحرنت شركة دول هذا هاي أو يكوش قيسو مركا ويل كونسلتنس هو فر بضمت عادي هذا هاي هاي إن قيبت عبد سلام وقيبت ميتينج روم كا ama wa qaybta inta badan ay ka dhacaan tababarada loo sameeyay runtii ee hadii baad maayo macaamiisha wa qaybta soo kale ay runtii consultants ku qaabilaan marka macaamiisha loo fulinayo ama loo sharxayo demo lagu sameeyo barnaamijyada ay runtii ay sameeyaan mashruucyada fulinayaan marka inta badan ujeedooyin badan baa loo isticmaalaa qolkan oo tababarana waa qabataan kala bixin kaliya ma hamee si fiican tababaran sameeyna certifications baan u sameeyna tababar heerkood sareeyo oo company international aan runtii wada fulino ayaan halkan ku sameeyna marka tababarada iyo qaybta kale consultancy-ga labadaba runtii waan ku sameeynaa halkan marka meeting room-ka runtii waxa xafiiska Hargeysa uu leeyahay waa kan ma sha Allah horta qaybaha ugu muhiimsan ee qofku markuu galayo uu talo u baahan yahay in Absalano talabixintu waxay salka ku haysa aqoon marka aqoontu waxay gashaa sector walba oo qofku laba khiyaar buu haystaa laba option inuu aqoon wax ku bilaabo iyo inuu aqoon aan wax ku bilaabo marka kuwa hore ee jiray lafteedu in ay aqoon wuxuuda ku rangareeyaan iyo in aan maareeyo aqoonta la eetimaadin marka waa laba option inta badan marka inaga Soomaalidu een culture keenana waxa ku jirtay in qofku isagu badankiisa uu kaliya wixiisa iska wato haa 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 waxaan u cid wax ka tala galin hadda laakiin soo gaarkan aqoonta iyo isdhexgalkan iyo maareeyo Soomaalidu dhoofidina adduunka tagtay wax badan waxa keenay in runtii aqoontii loo soo noqdo marka consultancy marka laga hadlayo inta badan afar area ayaa ugu waaweyn area-ka gasho way area-da koowaad ee gasho waxa weeye business ama waxaan loo yaqaan guud ahaan management consultancy-ga in dadka muassasaadka shirkadaha waaweyn leh in waxooda ay aqoon ku rangareeyaan oo xisaabaadkeeda haday noqoto shaqaalaha haday noqoto dhamaan company-ga runtii qaabka loo dhisay garaynayo sector walba marka la dhisay in cid loo baahdo aqoon sector ka awle ama takhasus u leh marka talo laga weydiiyo qofkan talada la weydiinayaana waa qof khibrad iyo aqoon la tuhmayo marka sectorka koobad waa taa qaybta labaad ay gashaa waxa weeye institutions-ka dawliga ah oo runtii waliba inaga dhisme ku jira oo dhismaya in iyaguna runtii mashaariic ay fulinayaan hadii ay ma yaqaab ay u fikirayaan ama looga jawaabayo baahiyaha dadka muwaadiniinta ay leeyihiin in iyadana aqoon lagu saleeyo area saddexaad ee gashaa waxa weeye runtii la soo weydiiyo waa area humanitarian ama NGOs-ka wadanka shaqeeya mashaariic ay fulinayaan inay u baahdaan xisaab xidhiyo inay u baahdaan hadii ay monitoring and evaluation wax loo yaqaano ama third party monitoring in mashaariicdii loo ogaado
سيدي لوفلي صح ما تهاي باهدي دتك ما قادي ما قاب كيلوري سينجري مشروعه يقاب كيلوفلي مسليه أري الأفراد المهم كهين تنا بعد نوصل بدتين حوي دتك هالأبور كله ما بوري بقى بدن دتك إني هذا لايس براكس يوم قلني الربي إني ودك مالك شدان إن مالك شو جودا إن تاني مالك لين أي هذيان معلومات يحق يجنا وحنا كعاونا حق تعرف إن الله له في معركة مشاريع دولتي أنا وخسارين أما تعب كودو أنا وخسارين إن مشاريع ده مركز كل الدول يا تشكتي ما مركز الله بلا بيوم بلو بهي هي ده ثلاثة إن عدي بلا بيساعي هشو مثل مشاريع بمركز سعلا إنه ولو بهي إن عبد الله أنا وبرنامج كرنتي أقانتا يطلب حنتا يكونسلتن سيبو أدون كوا سكتر معنيه و و و و إندستري جودهان بليون سكوفر ده أو معركة إن dowladu marka qaar ka gdp badan oo ka hanti badan ee dakhliga iyo tacabka gala marka la eego consultancy-ga iyo talabixinta iyo aqoonta waxa loo baahan yahay dhamaan inkasta oo qofkaasi ama mashruucaasi uu socdo ama institution-kaasi uu shaqeynayo tala kama maarmo waxa jira xataa mashruuc barnaamij la yiraahdo organizational re-engineering ama organizational in muassasadku ay xub dhacsan karaan marka oo intay dib isu qiimeeyaan ku dhaw dib loo habeeyo haa hadda dowladaha kale shantii sanaba ama tobankii sanaba hal mar ba muassasadka institutionskooda ay dib imkana inaga xayawaanka barba xub dhacsan jiray haa haa marka inay xub dhacsan karaan oo runtii institutions soo bay noqdaan businesskana saaso kale ayay u sameeyay u baahan yihiin inay si ay ula qabsadaan way technology ba kordhaya expected kan loo adeegayo mar walba dadkii maaha marka dadka cusub si aad ula jaan qaado waxaad u baahan tahay inaad ku saleeyso adeegyadaada dadkan runtii hadda shaqeynaya ee suuqa ku jira ee muddo 7 sanoodood oo baad imika waday markii aad bilaabaysay maxay iska tusay adiga Ciido baahi noocay inay jirto abdullahi barnaamij ajiib oo runtii san fikradda bariga ay noogu dhalatay oo runtii ay igu dhalatay oo ma aragtay in aan laftaydo imka aan dib uga fikiro baahi ba runtii igu dhalisay waxaan ka shaqeynayay sektorka bankinka wadanka ayaa ka shaqeynayay bangiyada marka waxaan u baahday inaan shahaado aan soo qaato international shahaadadiina soo qaato process dheer ba ila martay tacab aad u dheer ba runtii ay ila martay sababtuna waxa weeye inaan wadanku lahayn muassasad shahaadooyinkaas loo wakiilan karo oo fulin karo almas waxay igu qaadatay macnihii waqtigii iyo maaragtay kharashkii iyo macnihii juhdi dheeraad bay igu qaadatay markii aan u tagay qolada international ka hayda shahaadada kasoo qaadanayay ayaa waxaan u sheegay in qofka raba inuu process-kaas wadankay kasoo apply gareeyo inuu tacabka la kulmay kadib runtii waxaan ku heshiinay in institution hadaan furno oo wadankan ka sameeyno institution credible ah oo la aamini karo oo shuruudaha buuxiya inay keenayaan shahaadooyinkii halkan waan qofku u baahanay inuu diyaarad iyo maaragtay tacab u galo marka saasaan horta ku furnay markii hore waxaan u furnay sektorka bangiyada nasiib wanaag markii aanu barnaamijka sameeynay markii koowaad ba 430 banker oo ka shaqeeya sektorka bangiyada ayaan ugu sameeynay 2018 kii Muqdisho certification aad aan igu qaadatay inaan intaas oo tacab iyo intaas oo kharash bixiyo ayaa halkoodi loogu koodi baa loogu geeyay runtii 4 bangi ee Dahabshiil iyo Hadiya Beedmaal Premier iyo Amal Bank iyo IBS aan ugu sameeynay Muqdisho marka kadib waxaan aragnay isbeddelka dadka ma aragtay ducadii ka dhacday iyo maarsay ugu farxeen in loo keenay iyadoo weliba runtii ay adag tahay in passport Soomaaliga lagu tago oo wadanka lagu dhoofo in halkoodi iyo goon passport koodi iyo wadankoodi loo keeno tiiba marka waxay dhalisay in qolankii private sector ka business yadiina ay dhahdeen anagana waxaan u baahnay baahiyahan marka Cabdallaan oo loo baahdo adeeg in runtii uu company hadda saabxid uu sameeyo waxa ugu dhaweyd uu tagi jiray Nairobi iyo Imaaraadka Dubai iyo Kampala kadib waxay noqotay in hadda iyagoon shirkadihii dhoofin iyagoon tacab gelin iyagoon qof ajaaniba maaragtay keensan in anagu aan khubarada ay halka ugu tagi jireen aan wadanka keenay kadibna adeegyadii wadanka loogu fulinayay marka baahidu taa macnaheedu waxa weeye khubaro ajaaniba idinla shaqeysa si fiican si fiican dhowr ilaatan khabiir oo consultant soo ajaaniba baa runtii inala shaqeeya hadda qaar baa shaqo ku maqan xafiiskan Hargeysa ku attach kareysan xafiiska Muqdisho saasoo kale xafiiska Djibouti Nairobi tiyoon afarta qaybooda aad sheegtay in inta badan detalooyinkaasi saa waxa ugu badan ba qiyaasay xagga ganacsiyada Soomaa si fiican si fiican anagu inta badan boqolkiiba 60 ganacsada aan u shaqeynaa oo business sector-ka maadaama runtii uu yahay sector koraya oo maaragtay hadii baad maayo fidaya products-keenu waxay u badan yihiin ganacsatada area-da labaad ay ku soo xigtaana waxa weeye dawladda oo iyadana boqolkiiba runtii aanu maaragtay 25 aanu kala shaqeyno oo iyagana mashruucyada runtii waliba waaweyn ee u baahan in maaragtay la fuliyo aanu kala shaqeyno la dhisan kareyno een Saciido waxaan jecelay inaan ku weydiiyo ganacsiyada maxay ku khasaaraan ama ku faa'iidi karaan hadii tala ay qaataan iyo hadii aanay qaadanin een Cabsalaano adduunkii hadda waa casri waxa laga yaabaa hadda 20 sano ka hor business-ku siduu shaqeyn jiray imkuma shaqeyn karo
تكنولوجي با رنتي اسبدلي داد كي لو شقيني با اسبدلي سوقيدي ادونك iyo sufurankii baa isbedelay marka hadii kambanigu aanu technology-giisa iyo strategies-ka iyo qorshayaasha uu ku shaqeynayo iyo dadka uu shaqeynaya inta baa hadaan si fiican loo dhisin aan loo habeyn tartanka uu ka hadhaya marka si aanu tartanka u hadhin waa in uu runtii aqoon iyo dad khubara ah ay xagga dambe u fadhiyaan ay u fikirayaan oo maartay hadii baa ma isbedeladaas iyo ideyoyinka iyo fikradaha isagu aanu ku fikirin ayaanu inta badan la wadaagnaa strategy-yada aanu sameynaa iyo qorshayaal marka waxaad leedahay tii inta la soo helo inda albaab maran meherada laga furi jiray ma soconayso ma shaqeynayso aad iyo aad ma shaqeynayso meheradan la furay marka koobaad waa inay baahi ku saleysan tahay baahi waa inuu ka jawaabayo kadibna waa in qaabkii kamariga gudahiisa macni waa geed oo kale shirkadu marka waa in la waraabiyaa maaragtay la qurxiyaa si ay wixii u sii jiri karto hadba jiridaasi intay laag tahay ee maaragtay geedkaasi intuu laag yahay imkaa dabargii dhaweyd ee coronavirus ku dhacay maxaa dhacday shirkado badan baa runtii baaba'ay oo ka baxay shirkad waliba inta ay ruudkeedu xididkeedu uu leekaa ee sistemyadeeda iyo dadkeeda iyo qorshayaasheedu ay dhisnaayeen bay ka samatabaxday duruufihii adka maalin walbana dabayl baa soo dhacaysa businesska ku soo dhacaysa marka dabaylahaasi ay uga samatabaxdo shirkadu waa inay khubaro leedahay xagga dambe u fadhiya oo aqoon iyo aragti siinaya mar walba joogtada waxyaabaha inta badan dadku ay idin la yimaadaan khaasatan qurba joogta oo kale maxaad tusaale naga siin lahay qurba joogta runtii aad baan ugu faraxsannahay inay hadda rabaan inay waddankii kusoo noqdaan iyaga iyo faamiliyadoodii iyo aqoontii ay soo barteen iyo maaragtay ay waddanka imanayaan olma saddexii sane u dambeysayba waxaanu kala shaqeynaynay in balaanada business balaanada wax loo yaqaano iyo feasibility studies-ka aan la sameyno marka hadda runtii waynu booqan doonaa qaar ka mid oo najaxay oo aflaxay oo balaanadii aanu sameynay ku shaqeeyey oo maaragtay waddankii ku anfacay iyaguna isku anfacay marka qurba joogtu qofku waddanka muddu ka maqnaa marka in contrast-kii balaan ku waafaqsan deegaankii loo sameeyo khataraha looga sii digo suuqa laftiisu inuu yahay suuq saturated oo buuxa iyo inuu yahay suuq bannaan loo sheego intaanu maaragtay tacab khasaarin waxaasaanu kala talinaa runtii dad badan oo brilliant ah oo cajiibmaxaad uga jeedaa markaa siciido markaad leedahay sectorkaasi ama qaybtaasi inay buuxdo iyo in fursado ka bannaan yihiin waddan kasta micnihii waxaa la sameeyaa daraasado oo imika hadda tusaale ahaan uganda oo kalaanu sanadkii hore shir u tagnay somali uganda business summit chamber of commerce-koodu waxayna siiyeen liiska tusaale ahaan sektarada bannaan ee la maal gashan karo iyo sektarada maaragtay buuxa ama maaragtay hore loo maalgeliyay sektar waliba kharashku u baahan yahay innaga ma jiraan institution weyn oo weli baahidaa daboola oo maaragtay buuxiya lama hayo marka qof kasta waa inuu isagu ijtihaadaa oo isagu dadaalaa oo isagu daraasad loo sameeyaa isagoo khubaradii runtii kamariga waayeel consulting joogtay laga faa'iideynayay daraasadaa loo sameeyo marka xogtaasi waxay sheegaysaa suuqa qaar in suuqyada qaar buuxaan oo maaragtay aad loogu badan yahay suuqyada qaarna inaan laba taabanba oo yihiin untaabed wax loo yaqaana ama untouched oo ay bannaan yihiin suuqaa markaa bannaan hadduu qofku galo waa suuq uu profitna ka helayo waay ganacsi marka maxaa ka mid a markaa kuwa bannaan ee aan la taabanin ama aan aada loo taabanin wallaahi dee kolley daraasadihii tiimku way hayaan oo waynu arki karnaa inta badanna qof walba waxaanu qiimaynaa tusaale ahaan qaybtuu rabaa qofku ma manufacturingkii warshaduhu rabaa ma serviceku rabaa qofka in ariyadu rabo in runtii la fahmo kadibna ariyadaas ayaa looga sameeyaa runtii daraasad siciidoo uganda oo kalead soo hadal qaaday oo dabcan shiraa u tagteen aan kana warhayo in udheeda howlaha ka qabateen si fiican geyiga soomaalida waa la fahmi karaa laakiin marka kenya oo kale iyo ka shaqeynaysaan waddamada khaliijka qaarkood iyo uganda oo kale iyo ma baahidii baa jirta loo qabay waayeel consultancy si fiican inta badan annaga dadkan u shaqeyno boqolkiiba sideetan waa soomaali soomaalidiina runtii dee ganacsiyadoodii meelo badan buu runtii ku yaalla marka cumaan laga soo bilaabo haddii beedma imaaraadka clients baa noo jooga meesha la yidhahda uganda clients baa noo jooga ethiopia jabuuti regionka oo dhan marka businessyadoodii inta badanna qofka soomaaliga ahi marka uu arko qof ama saaxiibkii ah ama ay isgaranayaan oo shaqo fiican loo qabtay kadib markaa qofkii baa noo soo dira iyagaasoo tilmaama saasaanu markaa ugu tagnaa oon consultantska ugu dirna weliba dee qof soomaaliya oy fahmayaan oo wixii u sheegaya kadibna markaasaan tiimkii consultantska markaan baahidii qofka fahmno ayaanu silxa jecla leh qofkii loogu adeegaya loogu shaqeynaya boqolkii labaatanka kale waanu ka shaqeysan runtii dad waan la shaqeynay ajaaniba oo iyaga laftooda runtii waddanka ka shaqeeya ama shirkado ajaaniba oo runtii waddanka ka shaqeeya iyagana adeegya waanu usameynaa xisaab xidhka hanti dhowrka sanadkii oo kale iyo runtii in loo mashaariic loo maamulo waanu u qabanaa ajaaniba su-aal kale haddaan kaa weydiiyo khaasatan qurba joogta waxaan ka warhayaa in qaar fara badan ay yimaadaan mashaariic ay galaan sanad iyo laba sannadood kadibna ay iskaga dhaqaajiyaan maxaa ugu wacan bay kula tahay inta badan cabdisalaan oo soomaaliga qofka jiinkeenna waxaa ku yara jira in yaroo maaragtay soodho ah
meelaha qaarna Soomaalidu waxay ku tagtaa xiise waxa laga yaabaa inay raadaan hebel baalka tagay oo wax fiican buu ka sameeyay halkaasay ka dilacday halkaasay ka dilacday aan tagno marka marka qaar iyagoon dadkii ama deegaanka wax weydiin ama aan sidii fiican sameyn baa laga yaabaa inay mashruuc bilaabaan mashruucdan waxa laga yaabaa in hadii aan la sii ogeyn ama ugu yaraan inta bini aadamku wax u dirsi karo ee maartay aan la sii odirsiin oo la sii saadaalin waxa laga yaabaa in culays uu qofkii ku soo laabto ku soo noqdo laakiin inta badan inta aqoonta leh waxa laga yaabaa inay runtii wax badan weydiiyaan hadda inama jiray runtii imaaraadka aan kula soo kulmay oo maaragtay shidaalkii ka shaqeeyay oo rabay investment oo dadka ay ka sameeyaan marka macni talooyin baan wadaagnay run si fiican bay talooyinkii u qaateen in process-kii ay maraan oo wixii ay iska study gareeyaan kadibna marka iyagoo huba waliba runtii in si ballaadhan oo furan marka mararka qaar waxa laga yaabaa qofka Soomaaliga inuu magaaladiisa yareed ka soo jeeday inuu xiiso gaar ah u hayo marka xiisuhuna marka qofku business ma yahay meel kasta waa inuu ka shaqeysan karo marka waan u sheegnaa magaalooyinka lafteeda in qofku uu daraaseyn karo magaalooyinka population ka iyo hadeebeed ma business ku sidoo kale yahay kadibna uu qofkii magaalada uu doono maadaama runtii uu maarto qof Soomaali yahay inuu si fiican u maarto ballaadhan oo waasiic ah inuu u fikiro in Saciido marka waxaan soo yeegi doonaa qaar kamida mashruucyada gacanta ka geysateen ee ka tala bixiseen ee guuleystay ama liibaanay halkaan ka bilaabayna maanta waxaan booqan doonaa insha Allah National Insurance Authority oo ah hay'adda guud ee caymiska qaranka oo runtii markii la bilaabay ba aanu la bilownay shaqada maanta aan runtii halkay marayaan aan soo arki doono iyo say u shaqeynayaan waxa kale oo soo arki doona insha Allah taala kamaniyo waaweyn qolalay la Far Foundations oo Peace School oo UK yahay region kana ka shaqeysa oo rabay wadanka investment weyn galiyaan marka intaan investment ka galin bartan inoo yimaadeen madaxdoodii runtii qolal Nairobi ka soo dhaaftay iyo qolal Ingiriiska ka tirsan iyo qolal Hargeysa joogtay waxa ka shaqeynaya marka Faro kale Faro sektorro badan bay ka shaqeeyaan tacliinta way ka shaqeeyaan iskuulada Sheikh la oran jiray runtii caanka ahaa iyaga maamula oo runtii hadda lagu wareejiyay waxa kale hadda ay ka sameeyeen company construction oo weyn oo runtii maartay sameynaya eriyooyin kale oo runtii la xidhiidha beeraha way galayaan eriyooyin kale oo runtii muhiim ah waxay rabaan wadanka ka maalgeliyaan waana ay maalgeliyeen wadamada kale Ethiopia iyo Kenya investments waa weyn bay ku leeyihiin xafiiskani waxa weeye xafiiska caymiska qaranka ee Somaliland tan iyo intii shaqadooda ay bilaabeen waxay wada shaqeynayeen waayeel consultancy oo talabixin ka siinaysay dhinac walba oo hawshooda in hadaba sida u wada shaqeeyaan waayeel consultancy iyo hay'addan caymisku waxay iga waramaya agaasimaha hay'addan Cabdiraxmaan Muuse Cabdi aad baan kuu salaamayaa sida score waan fiicanahay soo fiicanahay soo dhow waad mahadsantahay soo dhow hay'addan caymiska qaranku muddeyntee lagbay jirtay imika bismillaahir rahmaanir rahiim waad mahadsantahay mar labaad cabdisalaan iyo tiimka waxa hay'adda caymiska qaranka la aasaasay 2022 bishii koowaad ee madaxweyne qaranku aasaasay hadda de sanad kasta hadba aan ku jirnaayo noo bilaabmay hawliyiinu halkay marayaan markaa imika والله ما الفي عن ده وحوي مركي أهري سي هيد إنه هيد ده خروج شرتي مي هين وحوي برجي ده قال دي برجي صومالي يعني وضع هين وضنك أي هيد عايم سقرنك وحلو لنا يا جرتي لكن هي أدني وحوي وهيد لقى صوب بلعبي وحي قال ده from scratch يعني بلو ميس يا كرسي يا een xafiis iyo waxba ma soo bilownay waxa jirtay mar oo agaasimaha guud ahaa ee shaqaalaha muxuu ahaa xafiiska kaasheerka haa waxa soo dhad waxa way de shaqaala badan oo wax kasta way dhisan tahay oo looga baahan yahay hay'ad caymis qaran inay yeelato xafiis ba de imka 3 sano de way jiray xafiisku wax kasta oo organization lahaa organization structure-ki wax kasta oo organization lahaa waxaan qabaa hay'ado 30 sano jiray waxyaabo aanay wali yeelan inaan leenahay waan inshaallah tusaale loo ka bixin doonaa marka hay'adu hadda waa dhameystiran tahay alxamdulillaah ilaah baa noo fududeeyay wax badan marka meel fiican meel aad wanaagsan hay'adan caymiska qaranka iyo waayeel consultancy waxaan ka warhayaa inaan wada shaqeynayseen ilaa bilowgii muhiimada intee lagba wada shaqeyntaasi idin leedahay waayeel consultancy waxa de waxa waxay noogu jiraan dadka aanu sida dhow u wada shaqeyno
بلوغيبا دكي حفيز كنالا اساسي دددبا نو على مدسن دكي حفيز كنالا اساسي نو على مدسن انو دايمر مركار انو كنو قنو انو كتير سن هاي ويل كونسلتن ان مامولها يشغالها يتيم كبا ادبا وحرن هاي قال أهان إن كمامله سعيد وده هربنا عن حرير الحين ومددي بنجي كان شوقينا عن حرير الحين مركي هل كان الأساسينا ده بلاو جبنا لب لعبي بوها مركا حرير دير ومتجارة متجود بوانا قد حياة مركا وضع شقين تها ويل كونسلتنسي على اللي ذي أما طلب حين تها كهشان فايدين انت لك بايدين كنت والله إمكا وحيابها أن كتير سنة هي أي نلسي مينو حكم إذا وحويان بلوغي هي هذا مركي الأساسي وحيابها نسوي ديني أن أباهنين وانو ليس كريني وحوه ري مركاو ليس كحق غوري كتري قرشي أن كشقينو كهول قلو إن هيدا لو دياريو مركا ويرت هي هي أد وليبا فينانشال سيرفيسز بحسا اديجيده مالييديد او خبره اقونت مالييديد له اي كشقيان ودنكن جوغا ويرين وا يغي ملها كمبني كاني ماركا يغنا خيريد هورود اديجي بدن سان كو شيغي او ده هورون او قبتين با جيرتي ماركا وي نوفدد ان ام سلكت كارينو واي وقفات كارانايسو اقونتي ساد كارانايسو شقاله تيم كو شقيات كارانايسو ده وحوي هول بدن بيكون فضي نسا بركا بروجيك جدا نلقى بتاعه حكم ده ها قرش شن سنة إن نلقى دياريان استراتيجيك بلان أو شن سنة آه إن أو كاكو شقيسان مكان كاكو شقينا وليبا قرش هاسي وحن قبائل إنه يهاي قرش لا استاندر آه ودمد ريجنك ده سكوما كومبير كرينو إنستيوشنز ككل الدولة ده هاي ويمكن ده فيشن كي قاعد يكتو وحرمنا أن نقول فيشن هي أدها إن عيمس ككرتشوك تية الريجن كا إن أنا نقول نكوجو نكسن كوجو نكسن مركا استراتيجي بلان كيجو وحول الله أنا قاعد يا أم با إسكود دويش قرشياشة أم با قرشياشة شن تسنة ودم ضاع شاركة وعشان سنة مركا سنة دول بحنا قرشياشة إن أنا قارنو بقول كي بشاني لاتن مركا سنة كم بوا وحوي وحقا وأنا قابلنا يمكن سنة كي لبكون يكوي لبي لبعض تبو بلامي وسنة كده وياه في بعض بام كسر صارني سنة مركو دماغي قرشها وحى لوجود دياري برنامج لهذا بالانس سكور كارد وده ده كقرشة ياش دياري يا سيفي عم بيقول كرنا يوكل ركسين مركا إن قرشها سنة مركو دماغي دي بالو أجا أو قيمة بالاس مية قيمة إنت ميال جاري بقول كي بشاني لبعضن محل جاري محا إنه هرجلي وحن إنه هرجلين محي إنه هرجل وين سؤال هذا سؤال سويدية ربط بنص صارنا وحيابها هروح حسين كروي هري أداه الدولة إن ده جري وده كينه كم ده ولما جيران هي أدو قيمينه عاصين تسميسو ربط كسو صار توب ببلش كلي سو ليه لبدي سنة إنه جوجني يمكن أرد معاي لبده وان سميني ربط إنجليز كده طبعا يمت سومال كده طبعا مركا ده هوش وين بلوغا او اها هي اد اي ان سلينا هي وحد كو جيرتان طريقي صحدها دي وحنا لا بلوغدي وا وايي ان اغاسما ماركا ما دام اد شيكتين واحيي او دمييدين دمايسترين يهين ما دام اد شيكتي ان لا ترتنتان اما اسبربر دكتان دي هيدها وا وين غوبلكا جيسكا افريكا كجيره ان هاوشين دي لاك ولي ما بلا من سو ماهما غورتي دي كو خرانت هاي مس بارلمان سؤال وناكسن ده wax kasta caqabad kama maarmo ee caqabaduhu mar walba waa jiraan hadaan furas ka sheegno oo caqabadaan aan sheega marka caqabadaha waxa kamida marka de hay'ad waliba sida hay'adeedo kala regulatory body marka tahay shuruuc bay hay'aduhu ku shaqeeyaan horta sharci nasiib wanaag sharciga ay hay'adu ku shaqeynayso oo la yiraahdo xeerka hay'ada caymiska qaranka xeer number 92 xeerka 29aad wal ansixiyay oo hirgalay oo dhaqan galay een xeer kale oo muhiim ah ba oo deeyadu iyo shirkaduhu ay ku shaqeeyeen ba jiray shirkada caymisku marka waxa la yiraahdo xeerka shirkada caymiska xeerkaasi
إن وحير كشقوين بدن نجهر تاجن ونقبل هين الشركة دول لفت الكوكب ده وحوي ما دام حير كشقي إنه وين ده حير كان أبا هن هاي ده قلاياش أو كسب حا بركة حير كاسو ترين شروين كله دون مري أيام كقوله كورت دهور يلا ولا أنسحي نسيبناك ده قلادي محوها قلاه وكيلادو وين أنسحي سي لكن ضاد يرى كورت ده يو كيلها دحمرتين أي أي محكمة قرار سئين جورت ده أنا للصوم مريو كانوا حسلينا إن شاء الله وقت جدو ووو وحوي وكسب حينا وصوب حيا إن شاء الله بقى عقبات ده سهرت ده عقبات هجرة محوها إنك استورنا أنا أضرب رنين وده شقدي شقدي كان قبلنا حكم دين سوبرفيشن يكون شو كتير لقصة ما يو شركة لها وضن كهول قلا إن أدي جد عايمس ك وضن كلا جبحيو أنا مقله إن الله دياريو ندا حير ندا مياشا لغو هاو قليو وحوية شركة دها إيو أيكو هاو قليان إن محوها داد كيلا برو أدي يدا عايمسكا أو بردود بكامبين وين بمقاطني مركا شقوين كيجي ديوان وضانايو ومدبرنين حير كاس انتو صوبح أيو لكن هادانا وحفر بضان أيو نوفر فور لا حير كاس يو دي إساقنا حرجينا دين إن شاء الله مددر دوسنا وصوبح دون أديات بالمهات سنتيرس. ما أنت وحن هل كان أدو بسول وين يا تيم أدو وناكسون أن لشقيه أو ليدها وايل كونسلتينغ. وايل كونسلتينغ وحي فارو فنشر وقبت مركي جوه الرئيسي ماركت كا كونستراكشن كا. إن النوع كان سودو ديماند كي هاي إنفستمنت كلا جلين كرو إن بيزنس كسودو يهاي. مركا فري هاي كومبيتيتيف وحي وسميين فارو فنشر ان ريبورت كوسابسن ماركت كسومااليلاند دينا كونستراكشن ريبورت كاسي واخ وين با نغ نوتري او رنتي اديات انفستمنت ادو فربدان قولدا فارو فنشر اي جليساي ماركا واخنو فورني كديب ماركي ريبورت كانو هلني ان بروجرام ليلا فارو كونستراكشن ليميتد كمباني وانو فورني كمباني غاسي ما شاء الله وحو سميا أقلها بروج إنفراستركتشر كا نيمة كا واحد من بس ليلا طبعا أقل وحنون ودنا دامم أدو أوينو مقالة دا ودنا كانوا كا ودنا ديزاين أدو ونكسرنا وانو سبين بركا وايل ريبورت كي أي نقصه أو شيء أما ناقبة هاي وحنا ترى وحنا إنفستمنت ألموست وحنا قلنا 3 مليون وان ودنا كدي بقصه علينا oo kaantay markaa inuu qoladaydi board ku dhiraadaan inay investment ku sameeyaan Somaliland iyo Hargeysa waliba aanu u soconno wada kaantiisa kala hadii la yiraahdo markaa reportkaasi runtii wax weyn buu nootray aadna waan ugu faraxsanahay ma sha Allah kasi soco waxaanu reportkaasi noo keenno kale inaanu furno subsidiary kale oo la yiraahdo ready mix concrete oo sameeyay guna sabada magaalada marka highly quality and highly concrete baan sameynaa imka maalehan waa heen iyo magaalada inteer kalaba aad business kaasi aad nagu socdo ma sha Allah marka halkan aad waxaan uga mahadnaqayaa runtii aan hadii jiraalay Soomaaliland marka wax la sameeyo waa la galaawin moogta laakiin process ka adventure ku sameeyay ee ah in marka hore study ga la sameeyo wax la eego sida wax u socdaan sida loo bilaabay sida ma sha Allah de ay wadanku yahay wixii oo dhan markan helay boorkaygi waxaan convince laga dhigay inuu business kaas u soconayo maanta runtii fruits kiisi ba socdo magaalada dhinac walba waanu kaga jirnaa aadna waanu wanaagsanahay marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waayeen maxaa hadee waa sanadkaygi labaad baa imka loo socdo anaga ma sha Allah March ayaanu laba sanado jirsanay marka success kanu sameeyna ma sha Allah de magaalada uu ka muuqdaa aan arintaasina waa arin loo baahanyahay in lagu daydo hadii jaalo la kamaniga waayelo kale waxyaabaha soo kale imi ku wax laga yeebaan inuu agriculture kana aanu siino in commission aanu siino ay loo soo heegan marka kalsooni aad ugu wanaagsan baan runtii ku qabnaa waxaana weeyaan dad highly intelligent oo highly intellectual ayaa kamaniga aad mootaa inuu shaqeeyaan waanu ku faraxsanahay aad iyo aad baan u salaamantiin wabillahi tawfiq